هاي مامولكا موسابيحي او تتكا دباتا كوهاي انو كابا حدوكا تتكا يوحن شيريا و اوغاسكا جود اي بلا ها سمرون و ها جرب كي سفديا جرادكا جود اي بلا ها دولبانت يديغا ند اس اس سي جراد شامع جراد علي لبدن لقن وحا اي كولان كويشين مغالدة عريس ابابا اي دالك اتوبيا كولان كان ايان وحا او اها ميد سيوين اي دين عيادو ديرد او ساريان ديگان ندن رماها اسكوغو ميدك اي كيهين قرشيها شودا اي سيدو كلا تلابوين ككلا دوغن اي اي قادة يان جراد شامع جراد علي اياه اوغازك قود اي بلاها سمرون اوغور بحيي gu aanadii iyagu ay qaateen dagaaladii ay galeen iyo sidii gabi ahaanba ay u soo afjareen nafla caariga SNM taas oo u muuqanaysay in ay tahay guul toos ah oo ay gaareen dadka deegaanada SSC ugu dambeynna maalintii shalay ahayd ay dawladda federaalka Soomaaliya si toos ah ugu qasbanaatay in ay aqoonsato maamulka SSC khaatumo maamulka gobolka awdal ee awdal state ayaa isna waxa uu ka mid yahay meelaha sida tooska ah isha loogu hayo iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee la qaadanayo iyadoo gabi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dhinacyadan kala duwan iyo qababka gaarka ah ee ay uga qayb qaadanayaan marka la fiiriyo dhammaanba hawlgalladooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ugaaska oo ugu dambeyn hadlay isaga oo garabkiisa u fadhiyo Grad Jaamac Grad Cali sidoo kalena uu garabkiisa kala fadhiyo taliyaha jabhada dhaqdhaqaaqa xoreynta Awdal State ayaa waxa si toos ah ay u qaateen isla markaana ay u meelmariyeen go'aanadooda waxa uu sheegay isla markaana uu ku baaqay in dadka gobolka Awdal ay si toos ah ugu diyaar garoobaan dagaal wax iska caabin iyo in jawaab rasmi ah ay ka baxaan ay ka bixiyaan hub aruursiga iyo ciidan beeladeed aruursiga ay wadaan nafla caariga SNM taas oo ku sheegay inay tahay arrin aan indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale qaraar iyo go'aan u muuqda inuu yahay mid si walba dhinacyadan u saameynaya hoggaamiyaha nafla caariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay inta goori goor tahay in gabi ahaanba uu si toos ah go'aankiisa bannaanka u soo dhigo isla markaana uu uga baxo ciidamadiisana uga kaxaysto deegaanada kala duwan ee dadka gobolka Awdal bulshada gobolka Awdal ayuu u sheegay in duulaan jihooyin kala duwan lagu soo qaaday isla markaana ay muhiim tahay in duulaankaas iyo goobahaas jihooyinka kala duwan ah ay si toos ah u qaataan go'aanadooda arintaasna waxa uu ku sheegay inay tahay tallaabo lagama maarmaan ah iyo sidoo kale go'aan u muuqda inuu yahay midkii ka dhigi lahaa xaaladda go'aan si walba dhinacyadan u saameynaya iyadoo tani ay muujinayso in la joogo xilligii ugu habboonaa ee la iska caabin lahaa ugaasku waxa uu sheegay in isaaq ay u arkaan in gobolka Awdal ay iyagu mar walba maamulayaan oo weliba ay aaminsan yihiin cidaan iyaga ahayne in gobolkaas ay maamulay balse waxa uu sheegay dhammaanba isku dayadaas iyo tallaabooyinka kala duwan ee qariska tuurnimada ah inay muujinayaan ceebtooda fajacooda iyo sidoo kale guuldaradooda taasna waxa uu sheegay in ay meel marinayso dhammaanba haddii ay indhaha ka sii laabtaan waxa dhacaya rabitaanka isaaq iyo sidoo kale go'aanka ah in deegaankooda si xoog ah lagu sii joogo isagoo hoosta ka xariiqay taas inaysan marnaba soconayn suuragal ahayn aysanna ka dhaqangeli karin guud ahaanba meelaha kala duwan iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal waxaana ugaasku uu sheegay inay isha ku hayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo wax walba oo dhinacyadan ay gadaal ka riixayeen sidoo kale waxay u muuqdeen dhinacyadan in ay meel marinayaan rabitaanka bulshadooda ugaaska ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in si weyn uga carooday sheegashada nafla caariga SNM ee Seylac iyo sidoo kale dekedda laga dhisayo taas oo ku sheegay inay tahay mid mar walba muujinaysa
kudaca iyo sidoo kale qaabka in dhalaanta ah ee isaaqu dadka gobolka awdal ay weerarka ugu yihiin waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanada tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee dhinacyadan ay si toos ah u qaadan lahaayeen go'aanadooda rabitaankooda iyo sidoo kale tallaabooyinkoodaba kooxaha kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale kuwa qorshayaasha gaarka ah la wadaagaya ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa mar walba isha ku haya dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda iyagoo mar walba meel marinaya isla markaana qaadanaya waxyaabaha saameynta yeelanaya iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira go'aanadooda ugaasku waxa uu sheegay in maxamed abiib oo xildhibaan ka ah nidaamkaas lagu cawriyo lagula diriro wax looga sheego marka uu deegaankiisa ka hadlo taas beddelkeedana wuxuu sheegay in garxajis oo ah jifo ka tirsan isaaq markii ay hubka qaateen oo buuraha fuuleen loo aqbalay si walba oo ay rabeen in nidaamkaas doorashadiisa iyo awood qaybsigiisa loo qabto taasna waxa uu sheegay inay tahay kala duwanaanshiyaha dadka iyo deegaankaba wuxuuna sheegay haddii gedobiirsana ay hubkooda qaataan oo buurahooda fuulaan in diyaar loo noqonayo wax walba oo ay rabaan balse inta ay nabadgelyada rabaan wanaagga rabaan lagu masaamaxayo waxa aysan waxba ka jirin ee la xiriira gobolkii aqoonta iyo gobolkii waxbarashada in ay dhibaatadu sii socon doonto xaaladduna ay sidaan oo kale u sii adkaan doonto naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid si weyn u wiiqanta xaaladduna ay uga darto dhammaanba naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashoodu waxay muujinayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee lasoo afjari lahaa muuse biixi ma jirto wax badan oo laga sugayo maanta mana jirto wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan dhammaanna tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya in si toos ah ay qalinka ugu duugaan wax walba oo rabitaanka bulshada ah iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo dhammaanba caqabadahooda culaysyadooda iyo arrimaha kala duwan ee dul hoganaya kooxahan ee naflacaariga ah ayaa waxa ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay kasii xun tahay afxumada edabdarada dhaqan xumada wax iska sheegidda kutagrifalka weerarka duleysiga liidida iyo waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaaba kaloo la mid a ayaa waxay muujinayaan in naflacaarigu ay mar walba af xumo keliya dadka kula noolaadaan oo aysan jirin wax wanaag ah oo gebi ahaanba ay diyaar u yihiin warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona go'aanada kala duwan ee soo baxa iyo naflacaarigu qaabka ay uga falceliyaan.